kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan halkan waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono xogo kala duwan oo la xiriira xaaladda waddanka Ethiopia dhowr qodob ayaan halkan ku soo qaadan doonaa hadii uu gool la saamaxo qodobadaasi oo kala noqon doona kooxda TPLF waxa ay cabasho weyn ka muujinaysaa ciidamada Eritrea oo gudaha waddankeeda wali ku sugan gaar ahaan deegaanka Shire ama degmada Shire waxa ayna beeniyeen war ka soo baxay madaxa gudigii dhaxdhaxaadinta ee midowga Afrika madaxweynihii hore waddanka Nigeria Obasanjo laba mas'uul oo kooxda TPLF ka tirsan ayaa arintaasi ka hadlay halkan ayaan uga hadlayna waxa kale oo aan halkan idin ku soo gudbin doonaa maamulka deegaanka Oromadu xilli ay tarafara ka baxday oo wax gacan ugu jira oo san jirin waxa uu maanta sheegay inuu diyaar u yahay wada hadal la furo jabhada oola oo sida la sheegay dhul badan ama iyagu ay sheegteenba dhul badan ka qabsaday deegaanada Oromada sida warar kala duwan ay baahinayaan ama muqaal iyagu soo duubeen ha noqdo ama warbaahinta caalamka oo booqatay ha noqoto iyadana halkan ayaan idin ku soo gudbin doonaa waxa kale oo aan halkan idin ku soo gudbin doonaa xogo ka cusub arimaha isbeddelka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo qorshayaasha deegaanada waddanka Ethiopia oo maanta bilowday halkan ayaan iyadana idin ku soo gudbin doonaa saddexdaas qodob ayaan eegaynaa muqaalkan saaxiibadeena la wadaago waad ku mahadsantiin aradina iyo fikradaha kala duwan ee halkan aad nagu la wadaagtaan mar walba waan idin ka mahadcelinaynaa la socoshadeena waxaan ku bilaabaynaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed toddobaadkii la soo dhaafay waa kii uu xisbigiisa iyo madaxda kala duwan ee dowlad deegaanada xildhibaanada golaha wasiirada iyo qaybo kala duwan oo dowladdiisa ugu shiriyay gudaha magaalada Addis Ababa waxaaba ugu badnaay laga wada hadlayna waxay ahayd isbeddel lagu sameeyay xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo xisbiga barwaaqo iyadoo la sheegay khilaafaad kala duwan oo xisbiga dhexdiisa iyadana in isku dayo laga sameeyay in la xaliyo waxaaba isbeddelkaasi uu si toos ah u saameeyay waxa ka mid ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda ugu sarreysa waddanka Ethiopia maadaama dhibaatooyin iyo khaladaad iyo culaysyo badan ay ka dhaceen dad badan oo dambiilayaal laga dhigayana ay jiraan intii ay xaaladaha kala duwan waddanka Ethiopia ka jireen in uu bal marka hore ra'iisul wasaare Abiy Ahmed intuu isbeddelka sameeyay inuu gacanta ku dhigo maxkamadda ugu sarreysa si ay waxyaabaha dowladdiisa ama xisbigiisa ama isagaba u dhow oo isaga u xaglinaya ay u sameeyaan inkastoo lagu sheegay cadaalad laakiin haddana waxaa jira warar kale oo sheegaya sababta ugu badan ee loo beddelay inay tahay in ay mas'uuliyiinta cusub ee la magacaabay u xagliyaan danaha dowladda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo xisbigiisa ciddii la doonana dambiile laga dhigo ciddii la doonana muxaafid laga dhigo waa warbaahinta qaarkeed sida ay ku waramaysaa ama ay qabaan siyaasiyiin fara badan oo ka soo horjeeda tallaabooyinka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxaa kale oo ka soo baxay kulankaasi in isqiimeyn iyo isdirid lagu sameeyay gudahan mas'uuliyiintii kala duwanaa oo loo kala diray deegaanadooda toddobaad ka hor inta uusan dhicin kulankan waxaa jiray in mas'uuliyiinta loo diray deegaanadooda dhammaantoodna lagu yiri bal soo indhaindheeya isa soo waraysta xaaladaha deegaankiina mas'uuliyiinta xisbiga la kala diray dowlad deegaanada siyaasiyiin loo diray dhammaan cid walba inay la tashiyo soo samayso midii mid lamid a ayaa laysu soo diray oo meelaha qaar waxaa ka bilaabatay isxisaabin heer gobol ah si guud ahaan loo ogaado xaaladda guud ee dowlad deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia kadibna macluumaadkii iyo xogtii halkaas laga soo aruuriyey ra'iisul wasaaraha iyo xisbiga BB dib loogu celin doono dowlad deegaanka Soomaalidu meelaha xisaabintu ka bilaabatay ayuu ka mid yahay xisaabtan dhinaca gobollada ayaana ka bilowday magaalada Jigjiga kaasi ay goobjoog ka yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar gudoomiyaha xisbiga barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida injineer Aadan Shaale iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo Ibrahim Usmaan oo isaguna qayb ka ahaa ee kulankan mas'uuliyiin kala duwan madaxda gobollada iyo dhammaan dhinacyada ayaa ka soo qayb galay waana la isku qiimeynayaa kulankaas dhinaca deegaanka Oromada haddii aynu aadno madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada Abdisa waxa uu sheegay in jabhadaha kala duwan ee hubaysan ee Oromada ee doonaya in ay xurriyadda shacabkooda u dagaalamaan sida iyagu sheegayaan in ay wada hadal toos ah doonayaan in ay la galaan si wax looga bedelo xaaladda guud ee murugsan ee ka jirta dowlad deegaanka Oromada waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay wada hadal la galaan cid kasta oo wax ka tabanaysa waxaa midaasi keentay bay dadka qaarkood leeyihiin iyo warbaahinta Oromaduba in dhinacyada kala duwan ee mucaaradka iyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda ay taageereen dhinaca kooxahan argagixisada ay dowladdu aqoonsantahay jabhadaha hubaysana
maalmihii la soo dhaafay inay jireen isu soo dhawaansho iyo in dhinacyadu ay iyagu is xigsanayeen maadaama cadawgaaga cadawgiisa ay Soomaalidu dhahdo Abiy Ahmed ka soo horjeedkooda iyo maamulkiisa iyo maamulka Abdisa ee dowlad deegaanka hormada ka jira inay isu kaalmeystaan isu soo dhawaanshahaas ayaa la sheegay inuu Abdisa ka xun yahay kana fogaanayay in uu sii socdo xiriirkaasi sidaas darteedna uu ugu baaqay wadahadal guud oo dhexmara maamulka dowlad deegaanka hormada iyo jabhadaha kala duwan waxa ugu xoog badan hadda waa jabhada Oola sida aad arki kartaan muqaaladan ayaad ka dheehan kartaan in mas'uuliyiinta ama siyaasiinta ugu sareysa dowlad deegaanka hormada iyo sidoo kale ninka jabhada Oola hoggaaminaya ama hoggaamiyaheeda sidoo kale deegaanka hormada culaysyada ka jira wadanka Itoobiya isagu dheeraad ayuu la sii ahmadooyinka ugu dambeeyayba kala fogaanshahoodu waa uu sii badanayay waana mid hadda keentay in la doonayo in sidaasi la mid ah is-xisaabin iyo qiimeyn iyo dib isku noqosho lagu sameeyo dhinacyadan ay dawladdu hadda doonayso inay wada hadallo la gasho waa dowlad deegaanka hormada sida uu madaxweynaha dowlad deegaanka hormadu shaaciyay ugu dambeyntiina wadanka Ethiopia sida aad la wada socoteen wada hadallo muddo socday kadib waa kii lagu heshiiyay dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socday in la joojiyo midowga Afrika ayaa wada hadalladaasi hoggaaminayay gaar ahaan waxaa guddoon u ahaa madaxweynihii hore wadanka Nigeria Obasanjo dhowr maalmood ka hor ama laba maalin ka hor waxaan halkan idinku soo gudbinay warbixin uu bixiyay ninkaasi oo Obasanjo oo ku sheegay ilaa 600 oo qof 600 kun oo qof inay ku dhinteen dagaaladii November 4-teedii 2020 ilaa 2022-ka aakhirkiisa ka socday wadanka Ethiopia sida uu hadalka u dhigay arintaasii aragtiyo kala duwan ayaa laga dhiibtay halkan ayaan ku soo gudbinay ku noqon mayno laakiin hadda waxa kala to wareysigaasi uu Financial Times siiyay waxa uu ku sheegay oo kala to in wadanka Ethiopia ay isaga bixin ciidamadii Eritrea oo aysan ku sugnayn gudaha deegaanada Tigrayga ayuu sheegay waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea hadda ka bixeen kaliya ay ku sugan yihiin xuduudaha waxa ka hadlay laba mas'uul oo sarsare oo xisbiga talada TPLF haya ee la yiraahdo TPLF ama Tigray Liberation Front ayaa waxa uu sheegay in aysan waxba ka jirin hadallada ay sheegeen ama uu sheegay gudoonkii wada hadallada Gataja Wrida oo qoraal bartiisa Twitterka soo dhigay sidoo kale tana ay baahisay warbaahinta afka Tigrayga ku hadashay ee Dimitri Wayane waxa ay sheegeen in uu waxba kama jiraan yahay ayna gubeysa dhibina hayso ciidamada Eritrea ee wali ku sugan deegaankooda mas'uul kale oo madaxda ugu waaweyn TPLF kamida ayaa waxa uu sheegay sawirro uu bartiisa soo dhigay ku cadeeyay in magaalada Shire ay tahay sawiradaasi ayna wali ku sugan yihiin ciidamada Eritrea inkasta oo uusan cadeynin waqtiga rasmiga la soo qaaday laakiin mar aan fogeyn ayaa sawiradan la soo qaaday ayuu sheegay ama uu hadalka u dhigay kooxda TPLF marka cabashooyinka iyo andacada ay ku anducuneyso ciidamada amxaarada iyo kuwa deegaanka Tigrayga deegaanka Eritrea iraada deegaanka Tigrayga wali ku sugan maalmihii la soo dhaafay kor ayay u sii kacayeen TPLF hubkii awoodda lahaa ama xoogga badnaa oo dhan way wareejiyeen waxa ayna dawladda ku wareejiyeen dhul fara badan iyo dhammaan nidaamkii inay ugu soo celiyaan laakiin wali dhinaca dawladda waxba ka qabya ah Eritrea ayaa caqabada deegaanka amxaarada ayaa caqabada sida ay sheegayaan goobjoogayaal kala duwan warbaahinta afka amxaariga ku hadashay gudaha wadanka Ethiopia arinta aad uga hadlaysa qaar ka mid ah warbaahinta caalamka oo mas'uuliyiin kala duwan wareystay iyo mas'uuliyiintan iyo warbaahinta Dimitri Wayane ama Tigray Media Network ama guud ahaan warbaahinta kala duwan ee kooxda TPLF ay wax ku gudbiso iyadana cabashooyin iyo cataw aad u fara badan oo ay ka qabaan ciidamada Eritrea wali ku sugan dhulkooda iyo kuwa deegaanka amxaarada ayaa jira amxaarana meel ayay iyaduna lugahaas dul saaratay oo ay leedahay deegaanadan anaga iskale waxaa kale oo ay ka cabanayaan in dhibaatooyin kala duwan lagu sameeyay dadkoodii ku noolaa gobolladan hadda amxaaradu wali ay gacanta ku hayso waa gobolka Wolo oo nimankaas magacaalihi ama ay degaan Woladu ay degaan iyo gobolkan kale oo Raayo labada meelood lagu muransan yahay
أما الله بدأ قبل يلقو مرنسين لكن هوري ديجان كتكرر جوا ترسنا مدو سنذا بدن كهرة أي تي بي ألف حوج نقول كأكو قاطي تسور كودن كإثيوبيا نأكو قرتن نقول كأي كترسين هاي هذا أنا ماشى لما رأي هل كانوا قندون تو سيدا يشجعن مسؤولين تو وسرية دولة ده أبي أحمد تاني يقول أنت دم به أبا هذا الدنيا ده اللي نبتكلم